wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay'adaha WHO UNICEF waxa ay ka fulinayaan ololaha ka hortaga cudurka jadeecada kaas oo socon doona muddo 5 cisho oo ka bilaabmaya 23 May ilaa 27 May bishan aynu ku jirno sanadkan 2022ka ololahan lagaga hortagayo cudurka jadeecada waxa uu ka bilaabmaya degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley waxaana lagu talaalayaa carruurta da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sano cudurka jadeecadu waa halis waxaanu ku keena carruurta xaalad caafimaad darro aan lahayn ka dabata ka hortag mooyaane sida indhal la'aan iyo dhimasho sidaas darteed waalid uga faa'iiday carruurta fursadan dahabiga oo ka talaal cudurka jadeecada kooxaha talaalku waxa ay idinku imanayaan xaafadihiina saacadaha shaqada gelin ka hore 7 iyo barka subaxnimo ilaa 12 iyo barka duhurnimo gelinka dambe 3 galabnimo ilaa 5 iyo barka galabnimo hadii ay dhacdo xaalad ku ogolaan weydaa inaad ilmahaaga geyso goobaha kooxaha talaalku fadhiyaan muddada uu talaalku socdo fadlan ka doono talaalka xarunta caafimaad ee kuugu dhow waalid hadii ilmahaaga aad ka talaashay cudurka jadeecada iyo wax yar ka hor talaalkan haddana waa la siinayaa kumana keenaysa wax dhib ah ilmaha balse waxa uu xoojinayaa difaaca ilmaha waalid carruurta xilliga talaalka joogta dugsiyada waxaa lagu ilaalin doonaa dugsiyadooda madarasadaha iyo malcaamadaha sidaas darteed waalidu ogolaada carruurta in la talaalo idinka oo la xidhiidhaya maamulka dugsiyadooda madarasadaha iyo malcaamadaha waalidiinta waxaa kale oo lagu wargelinayaa inuu talaalka jadeecada laga helayo dhammaan xarumaha caafimaad ee Soomaaliland haddaba waxaa waajib ah inay carruurtooda geeyaan xarumaha caafimaadka ugu dhow si ay uga talaalaan cudurka jadeecada maadaama uu xanuun dilaacay jiro farabaasna ku hayo carruurta ka yar 5 sano fariintan waxaa soo saaray wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland